kaliya waxaan rabaa oo systemkaas dowladnimada waa la dhisay dulqaad iyo tanaasul iyo xikmaduna ku dhisnaa kaasoona asaga wax ku noqday aniga asaga kambeynkan ku wada jirnay markii aan madaxweyne xasan sheekh xilkii inaan ka tuurna aan rabnay laba guriyo isku dhegana waa deganay hal guriyaa noo dhexeeyaan u malaynayaa 17-kii diseembar uu dalkan yimid iyadoo doorashada bil iyo 12-kii ay ka dhiman tahay waana tartamay xukunkiina waa qaatay waana loo dabaaldegay nidaamkaas marka waa nidaamka dimuqraadiga ah oo dalkan nabadiisa iyo xasiloonidiisa qayb ka ah laakiin ayaga hadda maxay rabaan ayaga waxay rabaan annaga iyo doorashada hadda markay heerkan soo gaartay heerkii tartankay joogtaa dadkii tartamayay heerkoodii joogtaa wixii ka dhan waa soo dhaaftay see loo tartamaa qaabka doorashada nooca doorashada waxaas dowlad goboladeed dowladda federaalka ka soo hadlay annaga bannaankan ka joognay laakiin hadda dadkii tartamayay soo gaartay dadkii baratamayay ay soo gaartay annaga marka waxaan leenahay madaxweynuhu dadkii tartamayay ee villa soomaaliya jooga adiga u weyn in kaloo badan oon villa soomaaliya jooginna bannaankay ka joogaan horta waxaan rabnaa madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada hadda nin noo sheeg inuu tartan ku jiro maa jiro ma jiro horta waxaan rabnaa arrinta inay dhexaad ka noqdaan oo ay dhinac ka istaagaan haddayba noo hiilinayninba alleenbahasha waa 4.5 soo maa haddaanba laysku hiilina 4.5 laysugu hiilinaynin oo haddee doorashadii xukunka soomaaliya waa 4.5 haddaysan 4.5 noogu hiilinaynin kuwa annagana matalo waxaan rabnaa horta inay dhexda naga joogaan waxaa soo haray ra-iisul wasaaraha wuxuu yidhi aniga musharax maahi madaxweynahaygaa ii musharaxa asagana baashin uu dhexda ka joogaan rabnaa annaga iyo marka waxaa tartamayno madaxweyne farmaajo madaxweyne farmaajo marka waxa rabaa inuu yidhaahdo cayaarta aan isla garno firimbigan anaa jeeb ku haysta adiga markii ha gacan ku taabatane waa yeerinaya ani haddaa ku taabtana lama yeerinayo firimbiga isaga haysta moogtahay nin asaga firimbigii haysta yaa la cayaaraa marka waa dhibaato annaga waxaan odhaa firimbiga qof dhexe in loo dhiibo oo annaga iyo asaga aan ahayn wadaadkii intaasaa laga kari la-yahay madaxweyne xasheeqa hadda inta fadhiya aniga asaga markaa la tartamayna taliyaha booliska wuxuu yidhi saddex il dhibaanaan kuu hayaa madaxweyne xasheeqo subixii waa nala diray sheekh shariif hadda waa maqanya annaga sheekh shariif aa nala diray waxaa lii jawaari u taga horta iskool booliisiyo doorashada laga soo wareejiyo maxaa dhacay waa taliyihii booliiskii haysta wuxuu yidhi madaxweyne xasheeqa la jiraa waa ka soo wareejinay nin fartaag la yidhaahda senator ahoo guddiga doorashada ku jiray madaxtinimada iyo habeenkii xafladii xashee ka qayb galay waxaa la yidhi ha laga saaro guddiga waa laga saaray waxaasoo dhan macnihii nacasnimo ma aha inaan wax la boobi karina ma aha laakiin dadkii meesha joogay haddii la wax la booba caaqibadeeda yaqaaneen meeshay ku dhammaanaysay garanaayeen xukunka dhexday iska dhigeen annaga marka mid ma rabno nina waxaa laga sheegay xoogaa fulinimo lagu xamanayo islaantiisa waxay tiri maogtaa tuuga gurigu usoo dhacay hortaa soo galee ukaadi u dhahay markuu soo galay alaabtii u qaatay horta armaajada ha furay ukaadi armaajadii hadduu furay alaabti ukaadi horta ha la baxee marka markii dambe wuxuu yidhi hadduu ruu sheega ani faraantigeyga maxaa usoo raadsan waayey nimanka hadda waxay rabaan doorasho hebel waa dhacnay shibaa laga dhahay tanay dhaceen shibaa laga dhahay meesha dad ma joogay isdhaheenba annaga marka waxaan rabaa inaan dhahno meesha dad waa joogaa intaasaan dhahnaa rabnaa idinkana maxaa inii wacnay inaan nala aragtiin oo inii markhaati gelinno meesha inuu dad joogo qaybaha bulshadao dhanaan wacnay annaga kaliya inta shirna waxa soo saari karnay ma yeelin qaybaha bulshadao dhanaan wacnay waxaan rabaa inaan dhahno nimanka loo sheego meesha dad waa joogaa hadda labay kusoo hareen madaxweynaha iyo taliyihiisa nabadguudii kusoo hareen meesha dad waa joogaa in la dhaho yac waa laiskakiin dhihi karaa ee inaan yac la dhaho yaa laysla gaarin intaas waa inta meeshaan u joogno ta kalena waxaan ku darayaan rabaa wixii shaksi ah waa ogtihiinoo nimankaas waxna kala gaaray wixii shaksi ah waa laysugu dulqaadanaa dhibna ma laha madaxweyneyaasha iridda laga celiyay kanaa la weeraray kanaa loo diiday ganacsataasaan la yeelay midaa la yidhi shirkadiisa argixisa la shaqaysaa waxaasoo dhan qofka waxaa laga yaabaa markay shaksi tahay inuu dhaha ka laabto laakiin danta guud markay tahay oo wixii korkeenna ay ku dumayaan danta guud diinta islaamka waxay qabtaa in loo istaago
oo la diido diinteennana waxaa ku jirta xadiis saxiix oo dhahaya jihaadka dhan ee la sheegaa waxaa ugu fadli badan kelimad runa oo nin talina loo sheego annagu marka waxaan rabnaa in kelmadda runtaa loo sheego jihaadka wiilashan qoryaha dadku laynaa oo bombada ku dila maaha jihaadka waa in run loo sheego qofka talinaya inaad runta u sheegtiin inaad nala aragtiin waxaan rabaa inaan dhahno ma nala aragtiin waxaan aragnay cajacadow shufta shufnaa inaan isdhahnaan rabnaa kulligeen waa maasintiin wasalaamu calaykum ra-iisul ku-xigeenka wuxuu yidhi baydhabo hal wareegaan ku qaadnay baydhabo se eedna waa loogahay musharaxiinaa la xirxiray wixii kale ma ku darayo galmudug anaga inkastoo dad ogolaa ay jireen sida loo maamulay saxna lama ahayn dad ogola iyadoo jiraan jowhar sidii loo maamulay saxna lama ahayn haddana tana saasaa loo maamulaa la yidhi tiya soo gaartay wareega koowaadaa lagu qaadaa la yidhi annaga sanooyinkan doorashooyinkan cimrigan ilaahay gaarsiiyey ilaa jabuuti waa soo joognay saddex wareeg iyo iyadoo laisku daalo oo la baahdo oo la oomaa arki jirnay waa iyadan waxaa la keenay hal mar in doorashadu ku dhamaato hal wareeg leh ku dhammaato hal wareeg waa diidan ale xalna kuma imaanayn aaminsanaha hal wareeg intaa waa la xishoonayay waxaana la diidanaa in siyaalihii hore loo soo maray la aado annaga dad colaadeed ma ahin haddiiba bani aadan maslaxad rabaa maslaxad rabnaa dalkeennana wanaaga un rabnaa laakiin saaxiibkeena waxaan aaminsanahay in doorasho lala gala ma rabo asigaa jaaka toshay jaakadana keligiis ay u gashaa qof kalena loo geliy ma rabo annaga jaake dadko dhan ay gashan karaan ninkii ilaahay kusoo aaday uu gashan kara in la tolaan rabnaa annaga dalkan saasaa u danaa marka inaad nala aragtiin intaas nala ogaatiin haddaad leedihiin saa u aragtiin maa si ka ficanaa jirtana talada nafteeda waana na siin karaan qaba aniga ma ogtahay si anaga aan u aragna inaa u aragtaan keliya ma aha idinkuna aragtiya leedihiin dalkan wixii soo maray waa la ogyahay cabdiraxmaan iyo daair ayaa sheegeen in la yiraahdo aniga sidaan rabo u maamula qof ku soo maamusha ma jirto guddiyaa la samayn jiray waa joogi jirnay cid walba doorasha guddiya waa lagala tashan jiray waxaa la leeyahay haddii hadda kursiga qabiilaha iska leh guddiyada dadka ay ka dhexeeyaan annaga waxaan rabnaa wixii lasoo mari jiray haddii wax ka fiican la waayey wixii hore oo waqtiyadan lasoo mari jiray in la maro taasaana xaqa u aragnaa waddankana badbaadid saasay ku jirtaa aada iyo aada u mahadsan tihiin waxaan rajaynaynaa haddaan annaga qalad nagu aragtaan inaa noo sheegtaan haddii ayagu ay qaldiinna u sheegtaan an waxaan aaminsanahay madaxweynaha keligiis waa arrintaas qof kale hodda qaladkaa la wada ma jiro waxaan isleenahay qof keligii taliya waa lasoo arkay waa la mahadin waayey marka waxaan leenahay talad ha la badiyo asiga inuu talad ogolaadaan rajaynayna waanu mahadsantihiin asalaamu calaykum